كلاتو عكسن خيارتنا داوانا ساي إذل كيمبا ميلكستوها جوكتان داوة ديار كسو دوادا مركلا يميد كميدا برامشدين ندار شو مانتوا خميس تاريخنا والحيا لباتن بشا جنايو سنتك لبادكون يسدحيا لباتن داوة ديار برنامش كن وحا ونغل دونا هدي الله ود اللي كرا لنغضو كي اوغوه الرييي اي برنامشي عاني دو كوكو تلقلنا ماتا عاني دي سو قد بن دونو هدبا برنامج كينان وحي نوكاقا هادلي دونا اريمو مهيما او كسو كردي لبا تادا لوغا استي مالميهي لسودا في كتابك قرآن كريمكا يادو كتابك لغو وحيي ليي مغالو ينكا استوكلوم يو هيك عمال لحاي او دمدا اسويدن يو هولن هدبا وحان ايدين كوها يا برنامج كا معلومات عصوب او كسو كردي اريمهاس برنامجك وحا إذن لسو عسيا أنيقو عبدالقادر محمد عشر نظارة برنامج دينا سو قد بنتو دينا وحا قعان نغسية شركة دا حوالد دينا دو سفاري ريميد حرم تيدوا يوكي أذي قيدونا وا أونلاين فلان بوغا بقودة www.safariremit.com إلا إيميكا ودامادا أي حوالد كوغو ديري كرتو وحا كميدا كينيا، صوماليا، يوغاندا، جيبوتي، إتوبيا، سودان، سود سودان، تنزانيا، إيو تركي قيمهانا آد أيو أجبان يهي مركا لو إيغو شركتها كلا إيكا شاقية حوالدا حوالدا وا أونلاين واتا هيدا وضي الوحينو قودة قلينا برنامج كينا أينو كاقاها اللينو ماتا وراركي كسو كردي لباتا دي لو قيستي كتابك إلهي قرآن كريمكا iyo kitabkaas lagu waxyeeleeyay wadamada Holland iyo Sweden maalmihii la soo dhaafay hadaba maxaa soo kordhay waxa soo kordhay sida ay qortay televisionka Al Jazeera warbixin ay kaga hadlayso waxyaabihii ugu waaweynaa ee arintan ka soo kordhay Al Jazeera waxa leedahay Al Azhar wa jaamacatu Al Azhar waxa ugu baaqaysa in la joojiyo iibsashada waxyaabaha ay soo saaraan wadamada Holland iyo Sweden si markaasi loo qaato mowqif midaysan oo lagu kor yeelayo laguna guuleynayo kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka Kariimka ah. Waa bilaabad. Marka culimadii iyo dadkii dhan waxay hadda wadaan muslimiinta inay si allaaleysay uga hortagi karaan dibaatadan loo geysanayo kitaabka ay markaa kaga hortagaan jaamacatu al-azhar al-sharif ayaa bilowday culimadeedu inay dadka muslimiinta adduunka oo dhan ugu baaqaan marka safxada ama boga ay leedahay al-azhar al-sharif wa jaamacatu al-azhar ku taala wadanka masar ee iyadu markaa dhinaca culuumta diinta iyo arimahan aadka looga soo barto dad badan way garanayaan inta aan garanayn hadda ay ogaanayaan marka waxa la yiraahdaa al-azhar al-sharif marka al-azhar al-sharif bogooda marka hadaan galno oo al-azhar al-sharif waxa ayaguna ay qorayaan sidan waata waxa arkaysan bogga rasmiga ee al-azhar al-sharif ayaa ku qoran al-azhar waxay ugu baaqaysaa shucuubta carabta iyo kuwa islaamka inay marka iska joojiyaan iibsashada waxyaabaha ay soo saaraan Holland iyo Sweden si markaa kor loogu yeelo looguna guuleeyo kitaabka Ilaahay ee Mus'haf al-Sharif ama kitaabka Qur'aanka Kariimka marka waxay leedahay marka waxaa loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto arintaas waxayna ugu baaqaysaa dhammaan muslimiinta meel kasto ay joogaan carab iyo islaam intaba in ay si midaysan arinta u sameeyaan oo weliba ay joojiyaan iibsashada dhammaan noocyada kala duwan ee waxyaabaha ay soo saaraan labadaas dowladood haddii meel kasta aad joogto waa inaad joojisiday leeyihiin al-azhar al-sharif wala yaqaanaa waa makaanka culimmada dadka waaweyn ay wax ka barteen waa culimadeena soomaalida ee waaweyn meelihi ay wax ka soo barteen ee ka mid tahay waa meesha adduunka oo dhan culimadeeda diinta inta badan ay ka baxeen jaamacatu al-azhar waa maqasheen waxaa ku taala masar marka arrintan marka waxaa la leeyahay saameyn weyn ay yeelan doontaa
culimadu waxay leeyihiin qofkii muslim ah ee isagu kari kara inuu dukaankaas iska daayo oo dukaan kale wax ka iibsado cibaade u tahay ajru kelaa dharka holan ay soo saartay ama sweden haddaad inta aragtid aad iska dhigto mid kale aad ilaahay dartii uu iibsato adoo ku weynaynaya kitaabka ilaahay qur-aanka kariimka ah ajar badan baa helaysaa. waxaa jiray xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlayay munkarka qofkii arka marka ugu horeysa hadduu awoodo gacan ha ku qabto, hadduusan awoodin afka ha kaga hortago, hadduusan awoodin qalbiga ha ka naxo. xadiiskii aan idin tuso calayhi salaatu wasalaam nabi maxamed uu kaga hadlayay arrintaas. marka nabi maxamed sida aad arkaysaan xadiiska عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان رواه مسلم. مركا قف كست مركا تبرتي شيخ حرد awood badan ma jirto oo gacan wax looga qaban karo ninkan jooji kitaabka ma gubi kartid lama dhihi karo dowlado gaalaha uu ku dhex jiraa oo booliiskoodii iyo dowladoodii ayuu ogolaatay. afka waa ka hadalnay waa hadlaynaa maalin walba ilaahay kitaabkiisa lagu xadgudbay ilaahayow ninkaas wax ka qabo ilaahayow afka qaylo waa kaas qalbiga inaan ka nacno waxba kaba qaba afkii waxba ka tari weyne ninkii waa joojin waayey qalbiga inaan ka nacno. marka waxyaabaha marka culimmada ay ku baaqayaan waxay tahay dhibaatada loo geystay uu joojiyo muntajaadka waxyaabaha ay soo saarayaan waddamadaas inuusan gadan. ha gadanin adi, ilaahay kitaabkiisii la waxyeeleeyey darteed ayaad uga tegaysaa, waa cibaado ajar baa ka helaysaa. qalbigaa ka nacday, dukaankoodaadan galayn, alaabtoodaadan gadanayn, saasay leeyihin. marka dadka muslimiinta ah ee barnaamijkan daawanaya iyagana waxaa la gudboon inay talada culimmada qaataan, alaabta waddamadaas ay soo saaraan hadday kari karaan inay iska dhaafaan, iska dhaaf, ilaahay khayr uu kugu bedeli doonaa. marka waa yahay alaabaha marka ay soo saaraan waddamadaas maxaa ka mid ah oo dadka ama waddamada muslimiinta ah laga isticmaalo maxaa ka mid ah, maxaa dadku ay iska ilaalin karaan, maxaa ay alaabada la joojin karo maxaa ka mid ah. hadda waxaan haynaa inta badan alaabada ay soo saaraan Sweden, Holland-na baaritaanaa ku wadnaa, iyagana alaabaha ay soo saaraan waa arki doonaa. marka maxaa ugu horeeya? waxaa ugu horeeya dukaankan weyn. dukaankan waa caan, waddan kasta ayuu inta badan ku yaalaa. Yurub oo dhan horta waa ku arkay, meelo badan wuu ku yaalaa, Turkiga waa ku arkay. marka dukaankan waxaa la yidhaa Akea. Akeyaha wuxuu gadaa inta badan alaabta dhismaha, guryaha, waxyaabahaas ayuu aad u gadaa. kuwa Ingiriiska ku yaala oo kale waa arkay, waxyaabahaasay gadaan. marka dukaamadan oo kale inaadan waxba ka iibsan adigoo kitaabka ilaahay dhibaatada ay u geysteen ka caraysan oo xanaaqsan waayahay. waxyaabaha kale ee Sweden caanka ku tahay culimmadu ay ku baaqayaan inaan la iibsan waxaa ka mid ah baabuurtooda Volvo la yidhaahdo. waxay ka mid yihiin baabuurta ugu adag adduunka sida la sheego, laakiin culimmadu waxay leeyihiin yaan la iibsanin baabuurtooda Volvo la yidhaahdo, yaan la iibsanin. ninkii raba inuu gaari iibsado meel kale ka iibsado, isagoo rabay qalbiga inuu gaarigaas iibsado laakiin gaari kale ha iibsado, ilaahay khayr iyo ajar ayuu ugu bedeli doonaa waayahay. waxyaabaha kale culimmadu ay
أي ليشين محوها يعني وحول لقي يبسني وح كم إذا السويدن وح ليشين تكان وين أوردر كأنه عيد يسولف قلا أول إذا ذو H&M مالا بدن وكفرين هاي السجنة هذا أتكرر كرتو تكان كله أوردر كأنه كيبس H&M كان هاي سكوتين أذو دينت إلهي أو كركاراي dibaatadii ay kitaabka ilaahay u geysteen dadkaas adigoo maartay ajarkeel doona sida culimadeena ay sheegeen azhar ash-sharif iyo culimada kale ba adduunka waa tahay dukaankan kale magaciisa waxaa la yiraahdaa Ericsson Ericsson ka kulli qalabkan elektroniga iyo waxyaabaha soo gada wax badan hadda macluumaad badan kaba ogeyn Ericsson kaas marka waxa la rabaa isagana in meesha aad ku aragto aad ka wareegato oo elektroonigiisa iyo wixiisa iyo meelihii kale aad ka gadan karto inaad ka gadato waaye shirkadan kale waxa la yiraahdaa Spotify Spotify-gan waa shirkad horta iska marka horeba iska qariiban oo music iyo waxaas iyo ayay dadka ka iibisa marka awalba ayadoo music gadeysa hadana dadku waxa leeyahay haysaga fogaadeen waaye waxyaabaha ugu waaweyn ee inta badan saameeya dowladaha islaamka waxaa ka mid ah shaahinaadka ama baabuurta xamuulka ay soo saarto Sweden oo meelo badan loo dhoofiyo adduunyada waxaa ka mid ah Scania gaariga la yiraahdo oo inta badan dunida loo kala dhoofiyo waa gaari weyn oo xamuul ah oo Sweden ay sameyso ay soo saarto marka waxaan leeyahay isaguna waxa uu galayaa faylkii waxyaabaha lagu kala baxay marka waa kaas wararkaasa ugu dambeeya soo kordhay ku saabsan in la jaro waxyaabaha ay soo saaroon oo dhan aanan laga iibsan sida culimada azhar ash-sharif ay soo saareen marka waxaana la filayaa adduunka meelo badan oo ka mid ah inay mudaaharaadyo ka dhici doonaan berito oo jimcaha salaada jimcaha ka bacdi mudaaharaadyadaas waxaa lagu cambaareyn doonaa falkii lagula kacay kitaabka qur-aanka kariimka ah ee ka kala dhacay wadamada holland iyo sweden waa filayaa mudaaharaadyadaas qaar badan oo ka mid ah inay Soomaaliya ka dhici doonaan meelahaas inaan annaguna qayb ka noqono inaan cambaareyno waxa adduunka ka dhacaya meelo badan ayaa la qorsheynayaa mudaaharaadyo waaweyn inay dhici doonaan oo dadka muslimiintu isugu soo bixi doonaan haddii alla idmo waa isla socon doonaa wixii arrimaha kusoo kordhana barnaamijka ayaan idinkula socodsiin doonaa weli waxaan sii wadaynaa in kaartii kuwii dhibaatada u geystay kitaabka qur-aanka kariimka in ilaahay adduun iyo aakhiraba uu ku cadaabo adigana sidaas oo kale markaa daawataan inkaara markaa inkaartaas in ilaahay uu ka soo saaro adduun iyo aakhiraba kuwaas kitaabkeennii ihaanaystay marka daawadayaal goor dhow waxaan gacanta ku hayaa iyadana aan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Ukraine iyo sheekooyin xiiso leh ayaan idiin soo wadaa saacada kadib haddii alla idmo insha allahu tacaala daawadayaal barnaamijka fadlan sheer garay like saar si dad badan barnaamijyadeena ay u gaaraan haddaad nagu cusubtahay facebookgeenana fadlan follow garay si barnaamijyadeena mar walba ay kuugu soo dhacaan youtubekeenna haddaad la socotana fadlan subscribe saar si barnaamijyadeena mar walba aad u hesho like nasar youtube-ka qaybta like iyadana taabo aad baa u mahadsantihiin daawadayaal fariimihiinana soo qora sida ay idinla tahay ma awoodi karaan dadka muslimiinta ah inay iska joojiyaan waxyaabaha ay soo saaraan dalalkaas inay iibsadaan iyagoo kitaabka ilaahay kor ka yeelaya tusayana in kitaabka ilaahay ay dhibaateeyeen marka lagu ciqaabo mayda la tahay inay muslimiintu aqbali doonaan soomaaliya markaa ka hadalno oo kale qofka markuu wax iibsanayo xataa dukaan haddaa soo gasho oo wax ka iibsanaysid
wax holan iyo sweden ku qoran tahay isku iibsanin sida culimadu ay noo sheegeen ajar baa ka helaysaa adigoo kitaabka ilaahay ugu gargaaray wax kasta oo labada dowladood ay sameeyeen ha isku iibsanin inta aad kari karto haddaad ogaato aad iyo aad baa u mahadsantihiin anigoo cabduqaadir maxamed cashir nadaar ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya inta aan mar kale kulmayno asxaabay nabadgelyo